يتهاي ورباه سوحا ليري حدي أدوار يتهاي ورباه سوحا ليري وورا اللبابي وركاتي قوي وورا اللبابي وركاتي قوي حدي أدوار يتهاي ورباه سوحا ليري وورا اللبابي وركاتي قوي وورا اللبابي وركاتي قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن لجيستيال كسو دواد برنامج كولن كوريها وجمع كستوات كدجيستان ورباهين تكلمية مقالة مقديشو. برنامجكنا تطبيقا وحنكوفا لانقين دونا تعدية إيه ويررد عيلة كلمان ورياشة كنول قبل كهيران قارهان مقالة بلدوين إيه مقالوين كقلة إيواوين إيكوية لقبل كهيران برنامجك وحمرتكوه جمال علي عبدي أوه قدوميها ورياشة كنول قبل كهيران إيه ياسين علي أحمد أوه تفتيرها إذا عدا هيرانوين ياسين علي أياسيدو كلا كميدها وريال جمعي لصور دافي حرنتوذ إذا عدا إيغو شقو كبذجر لوي يميد أولغا كحيستي ساعدن كوحرنا سلقة مقالة بلدوين ياسين أيان ويدين دونا لباتوينك أي كلاسو كلمين سلقة إيوه إيغا إيوه عيدن كي ككحيي حرنتوذ وحيد أحمري سيدو كلا قدوميها ورياشة قبل كهيران أيان إساقن وحكو ويدين دونا عقبضها صول الله بتاعي لكلمان ورياشة إيوه الركيسو حايكا قبتان قدومي جمال iyo Yasin Ali ku soo dhawaada barnaamijka kulanka wariyaha ee Radio Kulmiye. Waa barnaamijka falanqaynta wariyaha ee Kulmiye. Waa Yasin soo dhawaada. Salaam dad ee baada Kulmiye waxaan maadcelinna ee barnaamijkan waxa taxsan in todobaadkan aan ka qayb galay. Waa Yasin waxa tahay tafatiraha Radio Hiraweyn ee ku taala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaad ka mid tahay wariyaal lagu xiray magaalada Baladweyne gudaheeda oo ciidanka booliska ay idaacadda gudaheeda ka kaxaysteen. Bal sidee ciidanku idaacadda u soo galay? Ma digniino iyo hanjabaado hordhac ah oo aad la kulanteen aan jireen? Halkeen aan ila geeyay markii idaacadda niga kaxeeyay? Aad iyo aad oo maasan tahay. Xariggeena markii uu dhacay waxay ahayd maalin Jimcaha. Saacaddu waxay ahayd abaar 8:00 iyo 10 daqiiqo. Xilliga xarunta warbaahinta waxaa joogay ilaa 7 ka mid ah shaqaalaha. Haddii shaqaaluhu ay fasaxnaayeen maadaama ay ahayd maalinnimo Jimcaha, marka xilliga ciidamadu ay soo weerareen ma jirin digniino hore oo aan qabnay ama xataa warqad aan uga timid xafiiska laamaha ammaanka oo nagu sheegay inaan eedaysan yaalnahay. Ciidamada mar qura ay soo garaaceen sida xilliga ciidamada soo garaacayeen barnaamij ayaa si toos ah hawada ugu jiray. Sidoo kalena tim qaarna social media ay ka shaqeynayeen farsamayaqaankii farsamada ku jiray iyo wariyihii barnaamijka tabinayay iyo wariyihii kale markaas barnaamijka isagana markuu ka baxa mid kale soo bedeli lahaa. Afarta qof kalena waxay ka shaqeynayeen social media ayay marka ka shaqeynayeen ciidamada soo indhu kusoo garaaceen. Markii irada laga furaynay gudaha ay ciidamada usoo galeen korba qalaadeen waxay dhigeen irada naga fura maxaa rabteen aan baanay kadib waxay yihahdeen masoo jibinna masoo naga furaysaan marka waxaa yeelan haddii aan wada hadalnaa way ka furayna aan wada hadalno haddii aan daaweysa haddii aan eedaysanayo maxay idaacadda waa inay xirinaa
مركز حوغا اما ديدي حوغي ويسكو دايين حدي واكفورني حدي مكا قداء رسو قلين شخارة حكومة لين كل حال من رسو قطران ايه تواصل اقصو بالعبين اللاي كورة تغن شخارة حال من رسو قيين لعاد ايه قعمتو دي قدمي حتى سيبي اللي قدمي جرى صحاد مسن قدمينين بحاول ماشي وقصو بقار رسو تقف تقوم بولاها ودريم حتى وحرق دي سنما حال مركا عدك عن حالة مهمة دي سحاد عدك عالة نعام دا مركا مير البوسخات هاتس عدك وامس waata markii ay ciidanku idaacada soo galeen jirdilan ila geystay ma jiraan markii aad xabsiga nila geeyna ma had kala kulanteen xabsiga aad yar ma san tahay marka la geeymaado in xurriyadeen naga qaaday in naga baad jubilee ma jirin maalinkaas jimcada ah jirdil anaga nalo geystay oo shakhsiyan oo dhibaato weyn nalo geystay ma jirin in idaacadeena laga dimay oo xafiisadii naga xari oo fureeshii naga qaaday anagana xabsigina la geeyey intaas hadda wax ka badan ma jirin jirdil hadda aan sheegan karno oo dhaawac nagu yaala ah oo isla maalinkaasi nalo geystay ma jirin waata oo kuu soo laabana gudoomiye jamaal ayaan siinaa gudoomiye magaalada beledweyne iyo gobolka hiiraan magaalooyinkiisaba inta badan waxay ka mid tahay ama guud ahaan hirshabeelle aan dhahay waxay ka mid tahay goobaha inta badan ay wariyaasha dhibaatooyin kala duwan la kulmaan aduu waxaa tahay gudoomiyihii ururka warbaahinta ee gobolka hiiraan caqabadahan soo laablaabta ee inta badan ay markasaba wariyaasha iyagoo shaqooyinkooda wata ay la kulmaan ciidan intay u yimaadaan laiska kaxaysto kadibna lasoo daayo iyagoo aan sababtii loo soo xiray iyo waxaas aanan loo sheegin wax ma ka weydiisaan ciidanka jawaab celinna ma ka heshaan waa mahadsan tahay caqabadaha jira ayay qayb ka tahay ayaan isleeyahay xariga iyo caburinta lagu hayo wariyaasha ku sugan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne maamulka Hirshabeelle markii loo sii eegana waa maamulka ugu caburinta badnaa sanadkii tagay ee 2021 dhanka xorriyadda iyo hadalka wariyaasha oo keliya maysan ku ekeen xiritaanka oo sida aan ka warqabin waxa jiray xubno kale u dhaqdhaqaaqo bulshada rayidka ah dhalinyaro odayaal oo maamulka ay ku xireen magaalada Beledweyne taasi waxaan u maanayn karnaa in Hirshabeelle ay si gaar ah ula dagaalsan tahay hadalka iyo xorriyadda qolka maadaama inta badan Hirshabeelle jiritaankeeda dadka reer Beledweyne ay diidan yihiin ciidamadu in badan waan kala hadalnay waa isku daynay in sayfa sharci ah ay u soo maraan xariga wariyaasha ku sugan magaalada Beledweyne marka taasina ciidamadu marka aad la fadhiisato waxay kuu sheegayaan saraakiishooda in amarro sare oo kasoo baxay oo aan xal kale lahayn ay ku soo xiraan wariyaasha taasi ayaa sabab u ah in wariyaha la iska soo xiro markii laga daba tagana iyadoo aan cadayn iyo waxba loo haynin haddana la sii daayo bilaa maxkamad marka sifooyinkaas oo kusoo badanaya ayaa sabab u ah in wariyaasha la iska xiro la iskana soo deeyo maadaama nidaamku uusan ahayn mid si toos ah u fadhiyo oo qofkii warqad inta loo keeno cabashadaana jirta aanan la dhahaynin maamulkiisii aanan soo wargelinaynin oo la iska soo kaxaysanayo ama wadada laga qabanayo oo la iska xirayo markii laga daba tagana haddana sababo ama iyadoo lagu sifaynin la iska sii daayo waata bal adiga iyo tiimkaaga ee kula shaqeeya weli inta aad tagteen xarumaha ciidanka booliiska ay degan yihiin aad kala hadashan dhibaatooyinka wariyaasha ay la kulmaan ee ciidanka kala kulmaan iyo in wariyuhu isagoo aan maxkamad la geynin laiska soo daayo markii la rabana xaruntiisa isagoo aanan waxba dignin waxna la siin xaruntiisa laga soo wato markii aad kala hadasheen arrimahaasi maxaa jawaab oo aad hesheen waa mahadsan tahay sida aad ka warqabtay taliyaashii hore ku sugnaa magaalada Beledweyne intooda badan waa la fariisanay taliyaha cusub ee hadda saldhiga ku magacaabana isaga ayaaba cusub oo muddo bil ama 2 bilood ku dhowey joogaa welina nooma suurta galan inaan isoo fariisano oo aan ka wada hadalno laakiin taliyaashii hore qaarkood waa inoo suurta gashay inaan kala hadalno haddana sidaas ay tahay iyadoo aan la hadalna ayaa caqabadahaasi soo laablaabanayaan marka waxa ugu wacan ayaan isdhihi karaa khilaafka ka taagan gobolka oo ah mid aad u kacsan xaaladiisa siyaasadeed
waan isoon galeen dhinacyo isdiidan oo ku wada sugan marka mar waliba caqabada waa isoo noqon kartaa ilaa iyo heshiisda ay ka gaaraan shacabka reer Iiraan iyo maamulka Shabeelle. Inta ay khilaaf jiro oo soo tabinta wararka kala duwan ee bulshada loo soo bandhigayo oo aysan raalliga ka ahayn maamulka Shabeelle ay taagan tahay, xarig uu taagnaanayaa siday u badan tahay ama sida aad aragto. Guryaha waa xuul dhexdhexaad u yahay inuu bulshada usoo tabiyo markii jira labada dhinacba. Marka Shabeelle waxay u muuqataa wararka iyaga lidiga ku ah inaysan marnaba u dulqaadan karin aysan dulqaadkeeda lahayn inay dhegaystaan, taasoo keento marka in lagu xadgudbo xorriyadda qolka hadalka iyo Yasin. Baraha bulshada waxaan ku arkayay wariyo idaacaddiina ka tirsan ee Radio Hiiraan Weyn oo la leeyahay ciidanka ayaa xamaali ka dhigteen oo ama shaqo uu u qabtay, warkaasi maxaa ka jiro? Aad u mahadsan tahay dhawaaqad oo ka tirsan shaqaalaha ayna arrinka ku dhacday. Waxa uu shaqada ka baxay abaara saddexdii habeenimo shaqada ka baxay, waxa uu ku sii jeedin guligiisa. Ciidamadana waxay ku qabteen aad loo yaqaan cilminoos. Marka taliyaha booliska ee sigaarka Cabdullaahi u beegsaday oo jabtina shaqsiyan ugu geystay isagoo ku eedeynayay in sawiro CC camerada ay duubtay markii ciidamada ay gudaha u soo gaareen xarunta idaacadda uu isagu shaqsiyan u duubay. Marka taasi waxay sababtay in Cabdullaahi dhagxaan wadada dad bannaanbaxa ay degan isagoo uu qaado si qasab ah isagoo waliba la dirdilayo, si gaarna uu dultaagan yahay taliyaha booliska oo isagoo dultaagan uu leeyahay. Aniga ku dultaagan xataa askadka lagu yiri aniga ninkan waata gudoomiye Jamaal Yasin. Gudoomiye, sidoo hadda Yasin sheegay, wariye ayaa asigoo xaafadiisa u sii socda dhex loo istaagay, kadibna dhagaxaan jidka yeli lagu daldalay. Weliba sidaasi waxaa sameeyay uu leeyahay Yasin taliyihii booliska ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira ciidanka booliska ee amniga suga ay marka laga soo taga, waxaa ka jira maamul kale oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu horeeyo, kan gudoomiyaha iyo duqa magaalada Beledweyne iyo ku-xigeenadooda. Kala hadasheen dhibaatooyinkan ay wariyaasha loo geysto iyo dhacdadan hadda ugu dambeysa ee wariyahaasi xorriyad qowlkiisa iyo caburantii jirdilkaba loo geystay. Waa mahadsan tahay, waa isku daynay in aan kala hadalno xubnaha aad ii tilmaamtay, laakiin inooma suurto gelin in aan xaleelno xiliyada qaar oo xafiisyadooda ay iska xiran yihiin iyo xiliyada kale aysan taleefonkooda gaarka ah aysan ka jawaabin. Marka waxaa ayaan darro ah waxyaabaha ka socda magaalada Beledweyne in maamulkii uu iska fiirsado haddii uu noqon lahaa degmada iyo kan gobolka. Xasid mudan hadda wariyaha jirdilka loo geystay haddana lagu xadgudbay xuquuqdiisii oo ficil uusan samaynin loo adeegsaday in uu asiga dhagxaantii bannaanbaxayaasha ay dhigeen uu daldalo. Arrintaasi waa arrin aan aad u cambaaraynayo oo aan aad ugu xumnahay. Waxaa kaloo jirtay arrintaasi arrin lamid ah wariyaasha maalintii Jimcaha ahayd ee laga kaxaysanaya xarunta ay ka howlgeliyeen idaacadda in Gaare Cabdibilaah dusha laga saaray oo ay ciidan aad u fara badan saaran yihiin, taasi oo ah xadgudub nooca ugu daran. Maadaama qofka wariyaha uu yahay nin wariyaha uusan askari ahayn, Cabdibilihii ciidanka saarnaayeen ayaa baxbartanka laga fariisiyey sidii dambiile nooca ugu daran ama maxbuuska. Arrimahaasi waa arrimaha ilaa hadda wax ka qabasho u baahan oo maamulka gobolka iyo kan degmadaba uga baahan, waana noo suurtagal weysa inaan kala hadalno. Marka tacdiyo badan ayaa gobolka ka jira oo wax ka qabasho u baahan oo aan ugu baaqayno madaxda sare in ay arrimahaasi soo farageliyaan. Waata Yasin Cali, adiga iyo wariyaasha kale ee shaqada ku guda jiray idaacadda joogay ee ciidanka idin soo galeen ee niila kaxeeyey, idinkoo wax dambi aan igula helinna niila soo daayay, maamulka idaacadda maxay ka yiraahdeen iyaga arrinkaasi? Ciidankana ma ciidankii dhibaatada idin geystay idaacadda iska soo galay xoogga ku soo galay maxkamad ma la tiigsadeen? Niwaa mahadsan tahay in Hiiraan Weyn taarged ahaato hadda maahan labana maahan. Tusaale ahaan waxaa usoo qaadan karnaa inaga hadda maamulka Shabeelle hal arrin oo kaliya inagu haysta. Sida ogtahayba Beledweyne waxaa ka jiro dad la magacbaxay kacdoon Hiiraan oo dhahaya anaga xaq baa naga maqan, xaq baa raasina. Marka maamulka Shabeelle si cad wuxuu noogu yiri anaga waa inaad tabisaan wararka
maamul ka shabeel oo kaliya aadan wax kale sheegina hadii baran baax magaalo ku dhaahad ma sheegi kartaan hadii dad ay taba shaqaan wax ma ka doobi kartaan hadii shacabka magaalada ay dareenkooda cabdilin wax ma ka doobi kartaan kaliya waa inaan sameysan wararka maamul ka shabeel oo kaliya wali hadda wararka maamulka lagu bunbun marka anagu baan madax banaana nahay taasi oo nooc intii mooyisada saxda marka la eegana in magaaladii oo dhan laga banaan baxay aan ka aamusno oo shacabka dareenkooda aan qarinno shaqadeena mid markaas waqtinaan ku jiro isma aha marka waxaan aaminsanaa hadda maamulka shiwari keliya inuu rabo in anagaan u sameyno sida iyaga ay doonayaan oo anagaa noqono warbaahin la haystaa oo dhinaci rab laadin karo hadii inaga aan dhaafno wararkan dareenka shacabka inaan soo tabino in cid weliba oo deegaanka warar ka jira aan xaggood wax galino cidna xireed ma jirto cidna handeelad ma jirto hadda maaniga kale maanta markii weerarka bulgoni ka dhacay qalab aniga waxaa shaqsiyan la iga qaatay shacabo fara badan oo iga maqnaayay dibaa la igugu soo celiyay habeenkii loo dabaaldegayay 26th June oo munaasabad ay ka dhacaysay gudaha lamgaraay meeshii xiligaa soo tabinay ayaan ka mid ahaa qalabkiiga la iga qaatay si gaara waxaa markaas ii beegsaday labada madaxweyne ku-xigeenka maamulka shalay shatabkeed marka caqabadaha aan la kulanno in qalabkeena magaalada aanu dhexmari karin in meeshii aan doonno oo wararka aan kasoo tabin karin in galaa dhexdeeda aan gacan kuga badnahay oo meelaha qaar aan iska ilaalino oo mararka qaar milimiraanta jiiban aan filimaanta soo qaadano inagoo ka cabsan in nala xiro qalabkeena la qaato marka culeysas aan hayo haddana weli shaqadii ma joojin oo aan jaarnana si shaqayno aan sii wadno hawsha waata yaasin ugu dambeyn adiga xaggaaga waxaad hadda sheegtay in hirshabeelle maamulkeeda qayb ka mid ah idinku amray in aad tabisaan ama bulshada usoo gudbisaan waxqabadka maamulka oo keliya bal manoo qeexi kartaa ma kan gobolka hiiran ayaa idinku yiri sidaasi mase kan maamulka magaalada beledweyne maamulka hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenka hadda beledweyne sida caadiga waa iska warhayaan bele iyo maamulka gobolka maadaama hirshabeelle ay ka wada tirsan yihiin dad ismoog ma aha oo shirada ka wada qayb galaan waa maamul wada shaqeeya oo nacla kulli xaalo marka magaaladiina wada joogo hirshabeelle guud ahaana wada matalay waata gudoomiye jamaal ugu dambeyn haddii uu maamulka joojin waayo cagajuglaynta iyo caburinta iyo jirdilka uu ku haaya wariyaasha ku nool gobolka hiiraan weliba gaar ahaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan maxaa idin qorsho ah oo aad kula xisaabtami kartaan dembiilayaasha ama maamulka ha ahaado ama ciidanka ha ahaadaan oo aad xuquuqda ugu soo celin kartaan wariyaashaas inay xuquuqdooda helaan ee dhibaatada loo geystay su-aal muhiim ah haddii ay caqabadahan sii jiraan sida looga bixi karo waxaan is leeyahay haddii wariyaha ma aha shaqsi hubaysan ama kooxo hubaysan ma aha wariyaasha oo hub ma laha sida aad ogsoon tahay ama dadka soomaaliyeed bay ogyihiin agajugweynta iyo handadaada iyo xariga lagu hayo iyo beegsiga gaarka ah ee lagu hayo wariyaasha ku sugan magaalada beledweyne haddii ay sii socoto ay maamulka wax ka qaban waayaan inagu waxaan ku taagnaan doonaa wadada xaqiiqda ah ee aan u istaagnay ee ah tebinta wararka ku salaysan xaqiiqda dhinac kasta ay ahaato dhanka dulman iyo dhanka kaleba wararka balansiga ee xaqiiqada ku salaysan marnaba cabsigelin iyo xarag ugama leexan doonaa haddii aan nahay bahda wariyaasha gobolka hiiraan waxaan caddaynaynaa amaba mar kale aan ku celinaynaa in xaqiiqda aysan ahayn mid laga gorgortami karo qofka wariyahana oo xilka uu iskaga saaray in uu soo bandhigo warar ku salaysan xaqiiqda haddii ay keentay xaqiiqdii in wariyihii lagu beegsado shaqadeena culeysyada ay ku keeni karto handadaadahaas iyo hanjabaadda shaqadeena iyadoo la wada ogyahay haddana waxaan diyaar u nahay in aan hawshaasi aan kusii dabar adeegno inta ay naf inagu jirto waxaa ogsoon tahay ama aan ogsoon nahay in cadaaladii ay mar un imaan doonto si walba oo loogu tunto xaqa laakiin waxaan ugu baaqayaa dhinacyada isku dayaya in xaqa ay hor istaagaan in ay ka hor leexdaan ay ummadda xoriyata qowlkeeda iyo xuquuqdeeda ay dhowraan iyo xuquuqda hadalka weyaha ay tixgeliyaan waan ugu baaqayaa arrintaasi haddii ay ka wanjoogi waayaan waxaa jira maamulo iyaga ka sarreeya sida dowladda federaalka soomaaliya oo stateka amarkeeda sare iska leh
booliska ku sugan balgoyno waa boolis federaal iyo boolis hirshabeelle federaalka inuu soo farageliyo caqabadaha ku soo noqnoqday balgoyne oo qayb ay ka yihiin booliska federaalka amaba ay hormuud ka yihiin marka annaga marnaba waxay naga go-an in cabajuuleyn iyo handadaad aanan shaqadeenna meesha uga saarin amaba aanan dhinac la safan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii kulanka wariyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Jamaal Cali Cabdi oo ah gudoomiyaha wariyaasha ku nool gobolka Hiiraan iyo Yaasiin Cali Axmed oo kamid ah howlwadeennada idaacadda Hiiraan Weyn. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdixaaji Goobdoon, dhanka farsamadana waa Faarax Cabdulaahi Aadan Faarax qorsheeye. Barnaamijkan kiisa xigintan ku kulmi doono nabadgelyo. ورك تجي تهوي ورك تجي تهوي